aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya madaxda ah ugu sareysa ee dowladda Puntland oo ugu horeeyo madaxweyne ee Cabdiweli Maxamed Cali ayaa shacabka reer Puntland ugu hambalyeeyay 19 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay dowladda Puntland kadib munaasabad si heer sare ah loo soo gaasamay oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Garoowe Khadra Qaran Maxamed Faarax wariyahayaga ah oo xafladdaasi ka qayb gashay ayaa kadib warbixintan inooga diyaarisay sanadkii 19aad ee jiritaanka dawladnimada horse ee noqotay horumar nabad iyo kala dambeyn ayay gashay dawladda Puntland oo haatan madaxweyne u yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dawladda iyo shacabka ayaa xaflada dabaaldegeed u sameeyay maalintan taariikhiga ah ee 2 Agoost qasriga madaxtooyada ee dawladda Puntland ee magaalada Garoowe ayaa dabaaldegan xuskan lagu qabtay waxaana madaxweynaha ku weeliyay madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland gudoomiyaha golaha wakiilada mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dawladda Puntland saraakiisha ciidamada qalabka sida xubno ka socday beesha caalamka isimo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo marti kale oo lagu casuumay Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ahaa ismadii ka qayb galay munaasabada u dabaaldega sanadkii 19aad ee jiritaanka dawladda Puntland ayaa duco ku aadan horumarka iyo haykalka nidaam u diray shacabka iyo dawladda Puntland sanada yaa dhamaaday sanadna waa inoo cusub yahay sanadkii tagay khayrkiisa Allahayna siiyo kan soo socdana sharkiisa Allahayna ka dabaalo waxaa loo baahan yahay marka reer Puntland uu galaha aynu joogno miisaaniyadiisa tirsi ahaan iyo tayo ahaan waynu aragnaa sida aynu caawa xilligaa u soo jeedno ama intaa u leegnahay una danaynayna waa inayna ka muuqataa ayaa noqon waxa la yiraahdo waa gala kaga kac Puntland maanta 19 bay jirsatay waxaan ilaah ka rajaynaynaa sharaf iyo qiimo inuu waqtiga iyo sanadka cusub inuu ku dhamaado gudoomiyaha baarlamaanka dawladda Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa dhankiisa shacabka Puntland la wadaagay farxadda sanad guuradii 19aad ee aasaaska jiritaan ee Puntland waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan dawladda iyo shacabka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed anigu ugu hambalyeynaya munaasabadda ballaaran ee 2 Agoost taasoo ahayd markii dhidibada loo taagay maamulka dawladda Puntland waxaan leeyahay hambalyo sanadkiisa waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan ku gaarno nabadgelyo caafimaad horumar iyo badhaare anigoo ka faa'iideysanaya munaasabadda ballaaran waxaan hambalyo boga iyo bogaadin iyo ducada halkan uga dirayaa dhammaan ciidamada qadarka sida ee Puntland oo la'aantood aanay suuragal noqoteen amniga kala dambeynta iyo horumarka aan maanta xuseyno madaxweyne ku-xigeenka dawladda Puntland jeneraal Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay maalintani u leedahay shacabka Puntland wuxuuna ugu baaqay inay ilaaliyaan horumarka iyo wanaagga xilligan ka jira gobolada Puntland waxaan jeclahay xafladan iyada oo ku aadan 19 guuradii maalintii la aasaasay Puntland inaan reer Puntland meel kastay joogaan gudaha iyo dibaddaba inaan hambalyo idhaahda marka kale marka ugu horeysa mar labaadkana aan Ilaahay ka baryo in Ilaahay inagu gaarsiiyo sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo horumar suuban laakiin waxaan rabaa inaan ummadda reer Puntland mid u sheego Puntland waa meesha kaliya ee runtii aan qabo maamulada Soomaaliya ka jira maanta ee horumarka baaxadda leh nooc kastaba leh ay ka socoto taana waxaa runtii keentay midnimada dawladda wada shaqaynta dawladda iyo shacabka iyo ammaanka sugan ee ciidamada qalabka sida ee reer Puntland ay gaareen baa taa ka markhaatiya madaxweynaha dawladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu dambeyntii goobta ka soo jeediyay khudbad ku aadan aasaaska Puntland ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed xuska 19 guuradii ka soo wareegtay xilligii dibadda loo taagay dawladda Puntland wuxuuna madaxweynuhu xusay in dawladda Puntland ay gaartay hadafkeedii ahaa inay dhisto maamul wanaagsan oo horumar sameeya isagoona Ilaahay uga baryay in sanadkan sanadkiisa dawladda Puntland iyo shacabkeedu ay gaaraan
horumar midnimo wada jir amaan iyo xasilooni dhinaca kale madaxweynaha dawladda Puntland ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay Puntland ugu fadhido Soomaaliya iyo sidoo kale masiibooyinka ku aadan dhinaca xadadka oo ay kaga daahan yihiin umada Soomaaliyeed sida la sheegay waa sanad guuradii 19aad ee aasaaskii Puntland waxaan rabaa marka mar walba inaan xasuusnaano aasaaskan waxaanu leenahay dad aasaasayaal founders baanu leenahay waxaan ilaahay ka baryayaa intii dhimatay inuu naxariisto oo jannadii ka waraabiyo runtii inaan isweydiino dabcan Puntland inay aasaasanto abuuranto ujeedadu maysan ahayn aasaasayaashii Puntland dabcan ujeeday lahaayeen marar badan marka waxaa weeye in aanu dub u milcisanno inaanu dub u eegno maxay ujeedada loo aasaasay hadafkii laga lahaa ma lagu gaaray weeye runtii dabcan waxaan wada qirinaa dhammaanteen in hadafkii laga lahaa lagu gaaray oo ahaa inaan maamul samaysano inaanu kala dambeyn samaysano in aanu annagu marka hore noqono nidaam jira dabadeedna aanu u guntano una sacyino sidii Soomaaliya dhibka looga saari lahaa sidii Soomaaliya dowladnimadeedii qarannimadeedii ay dib u hanan lahayd sidii wadajir iyo midnimo Soomaaliya lagu gaari lahaa waxaan isleeyahay Puntland dowrkaas ahaa inay iyadu abuuranto dhisanto horumarto gaamurto waa ay gaartay sidoo kale waxay gaartay in ay dhiig iyo dhacaan iyo juhdi iyo dadaalba u hurto in Soomaaliya dib u soo noolaato dabcan dhibaatooyin badan ayaa challenges badan ayaa jira la kulanay haddaanu amniga ka soo qaadno waa la socotaano dalkan difaac buu u baahan yahay saddex sano ay barkaan aan joognay waxaana soo maray dagaalo tiro badan dhammaantii waa la ogti laba jeer ayaa gobolka Madagu dagaal ka dhacay shabaab ayaa isagoo boqolaal ah kasoo degay Suuji iyo Garmaal iyo Garacad Daacish baa isku dayday inay qabsato dalkeena qaar ka mid ah dalku inuu ay Puntland diyaar u tahay inay difaacdo iyadoo intaasoo challenge ay jirto dhaqaale loogu talagalay lagu bixinayaan uusan jirin iyo cid nagu taageeraysa inaanu amnigayaga sugno inaanu shabaab la dagaalano haddaad eegtaan Puntland meesha ay ku taal waa garan kartaan marka la yiraahdo Al-Qaacida in the Arabian Gulf waxay joogaan boorar badan ayaa waxa weeye Yemen iyo wixii loo gaaro cidda difaaca u ah dalka Soomaaliya ee xigta ee mar walba dhibtaasi Soomaaliya ka xigsanaysay Puntland weey Khadra Maxamed Puntland TV Garoowe